gudoomiyaha akademiga goboleedka afka soomaaliga rofesor maxamed daahir afrax ayaa ugu tacsideeyey guud ahaan qoyska oo ka baxay laab naxariise wakiilkii akademiga goboleedka ee koonfur galbeed rofesor maxamed cali kalaay oo dhawaan ku geeriyooday magaalada beedhabo. wakiilkii ama safiirkii oo kale akademiyan u joogay koonfur galbeed oo intii halkaa uu joogay wax badan ka qabtay oo waxqabadkii awalba uu maaragtay muxuu ahaa halkaa ka hayay ka shako oo ay ka mid ahayd asaasidii iyo hogaamintii jaamacadda koonfur galbeed iyo muxuu ahaa kulano iyo maaragtay muxuu ahaa munaasabado iyo isxilqaan badan oo maaratay u samayn jiray ka sokow muddadii uu ahaa wakiilka akademiyada wax badan buu muxuu ahaa magaca akademiyada ku qabtay. Wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya injineer Saalax Sheekh Cismaan ayaa isna u tacsideeyey qoyskii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariise Professor Maxamed Cali Kalaay. May taasi aan diraye guud ahaan ummadda Soomaaliyeed khaas ahaan ahladii iska geeriyooday Professor Maxamed Cali Kalaay taasi gaar aan diray. Professorka yani taariikh dheeraa lelna barashadan may bilaawatay 1971 mayna ahaye gudoomiyaha kolleejka baydhowa ee dugsiga sare 1972. Cali Maxamed Cali Kalaay oo ah wiilka u dhalay marxuumka ayaa ugu mahadceliyey dadka soo qabanqaabiyey kulanka ducada ah ee lagu xusuusanayo aabihiis. Akademiyada aad ay ugu mahadsan yihiin odayga. Inta laga sheegay taariikh nololeedkiisa, inta badan wuxuu ahaa qof waxbarashada iyo kusoo dadaala ama asoo dowladnimaha ka shaqeeyo ama shaqsiyan. Dabcan waxyaabaha qaar uu badanaa aan ku xasuusto waxaa ka mid ahaan doonto in mas-uuliyad qaas uu mar walba iska saaro dhanka waxbarashada iyo dhammaan arrimaha bulshada. Agaasimaha wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee Sona Cali Cabdiqaadir Cali ayaa sheegay in Professor Maxamed Cali Kalaay uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii dalkan wax badan usoo qabtay loona baahan yahay la xasuusto. Waxyaabaha aan ku xusuusto waxaa ka mid ah maalin kasta oo aan ku guda jirno howlaha warbaahinta wuxuu dhihi jiray waxaa tiin dad dhallinyaro ah dalkan adinka ayaa iskale waxbarta. Kelmadaha ugu horreeya noo isticmaali jiray waxaa ka mid ah waxbarta dalkan adinka ayaa u hari doona, adinka waxaa tiina generationkii ee soo koraya, waxaa la barto danta dalka dadkan ha laga fikiro. Professor Maxamed Cali Kalaay wuxuu sanadkii 1953 ku dhashay magaalada Beedhabo, wuxuu soo noqday wasiirkii tacliinta sare dowladda Carta, waxaa sidoo kale u ahaa aasaasihii jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena wakiilkii akademiga goboleedka afka Soomaaliga ee Koonfur Galbeed, waxaana 8-dii bishii 1 ee sanadkan lagu dilay gudaha magaalada Beedhabo. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.